walaal si dimir ahaan hadaa u dhaana anaga wallahi bilaa ninkaas inuu noolaa anaga shacab haddaan aan ma ogolno wallaahi ilaa labo nafaqo maqan ninkaas shacab ilaa hameenkii aabu kusoo qarwaabana sayid cali naagta soo u gubo u dandareeyey bes maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa maanta mar kale xukun dil toogashaha ku riday sayid cali macalin daa'uud oo ku eedeysnaa inuu nolosha ku gubay xaaskiisa luul cabdicasiis maxamed oo uur lahay maxkamadda gobolka banaadir oo kiiskan hore u qaaday ayaa horey waxay ugu riday dil toogashaha balse racfaan ay qaateen ehelada eedeysana sayid cali macalin daa'uud ayaa maxkamadda racfaanku ay mar kale u fadhiisatay garmaqalka kiiskan sayid cali macalin daa'uud dhegeysiga dacwadda xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale difaaca abukaatiyaasha ee eedeysanay sayid cali macalin daa'uud ayaa lasoo gebagabeeyey fadhiyada ugu horreeyey ee maxkamadeynta sayid cali macalin daa'uud maanta ayaa ugu dambeyntii go'aanka kama dambaysta ee ku dhawaaqday maxkamadda racfaanka gobolka banaadir iyadoo sayid cali mar kale ku xukuntay dil toogashaha haddaba shacabka magaalada muqdisho ayaa fikirkooda wax ka weydiinay sida u arkaan mar kale sayid cali macalin daa'uud lagu xukumay dil toogashaha ninkaas sayid cali leeyahay dilka toogashaha maxkamadda ku xukuntay dowladda federaalka waa ku raacsanahay nin hooyooyinka dabar gooy haayo oo sheeg haweenka baabi'ihaayo waaye in la toogto waa ku raacsanaha habeena ku raacsanaha maalinaa ku raacsanaha ilaa hameenkii aabu kusoo qarwaabana sayid cali naagta soo u gubo u dandareeyey bes oo ilmo oo aabba la'aanay korsahaysa maantana hooyo la'aanoo ka dhigay inta ugu dambeeya aan diraya sayid cali intiirka la soo taago walaa go'aanka maxkamaddu wixii soo baxa anaga waa quracsanaha shacab aanaanoo faadita soo ah marka aniga maxkamaddu wixii soo goosa anaga waa quracsanaha oo ninkaasna waxa waaye sharci lagu qaado waaye qoogeysta waxa waaye waa u jeedaa gabadhaas maskiinta oo adduunka dhaafsiyey ma fahamti iyo cunugeeda marka waxa waaye anaga hadaa oo nahan shacabka soomaaliya haddaan nahan maxa waaye maxkamaddu wixii soo bixisa waa qunacsanaha ma fahamti walaa si dimir ahaan haddaa u dhaana anaga wallahi bilaa ninkaas inuu noolaa anaga shacab haddaan aan ma ogolno wallaahi ilaa laba nafaqo maqan ninkaas shacab maxkamadda go'aamku wuxuu la mid yahay go'aamkii hore maxkamadda gobolka ay qaadatay kanna waa kii labaad maxkamadda kulley waa maxkamadda gobolka maxkamadda raafaanka go'aamkeeda soconay daama kiiskan uu kiis dhowr jeer soo jiita ma uu yahay dadkuna ay kalsooni ku qabaan in maxkamadda go'aamkeeda la qaato reerka go'aamka reerka waxaa ka weyn go'aamka maxkamadda marka dadka shacabka sida badan waxay u dheg taagayaan go'aamka maxkamadda go'aamka maxkamaddayna dadku taageersan yihin ku talagal uma gubin haddii uu yidhaa dibku iskama imaan meesha kama dhicin waxyaabaha eedaha loo soo jeediyana dhibka asaa raadiyey asaa keenay asaana dib gashaday kulley waxay ila tahay aniga dhibkan waa suu geystay go'aamkan waa kii ugu saxnaay waana kii maaragtay dadku ay wada sugaayeen haddii maaragtay maxkamaddu ay go'aamkaas ka dhabayso oo ay fuliso waa tii loo baahnay waana ku mahadsantaa maxkamadda haddii go'aamkaas ay ku fuliso maanta soo baxay ka abukaata ahaan ma ku qanacsantihin ma filaayo maya qorshihiina muxuu yahay marka qorshaheena sayid cali aan hormuud noo ah luul sayid cali ma gubin haddii luul sayid cali uu gubi lahaa waa la sheegi lahaa ama adaa sheegi lahaa marka mar haddaanan lahaynin cid sheegaysa inuu sayid cali luul gubay in asiga laga dhagaysto waa sax bulshada waa jeclahay ayaga dhammaantooda u baahan difaac marka allaha naga ilaaliyo inaan eedaysano noqono ama aan dembi galno go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka banaadir waxaan u aragnay inuu ahaa go'aan culays ah sababtu waxaa waaye maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka marka xukunkii maxkamadda gobolka horaan uga qaadanay racfaan marka isla asagii marka haddii uu soo cusboonaaday waxay noqonaysaa mid culays ku ah macmiilka arrinta luul gubisteeda siyaabooyin kala duwanaa kaga hadasheen luul sayid cali ma gubin iyo ereyo kalaa ka mid ahaa waxyaabaha aad maxkamadda horteeda ka jeediseen arrintaas bulshada soomaaliyeed maxaad mar kale ugu cadaynaysaa ku leedahay luul sayid cali ma gubin haddii luul sayid cali uu gubi lahaa waa la sheegi lahaa ama adaa sheegi lahaa marka mar haddaanan lahaynin cid sheegaysa inuu sayid cali luul gubay in asiga laga dhagaysto waa sax maxkamadda balse cadeemo badan ay keentay qoys guri deganay ahaayeen qof cadeyn karta ma laha oo markhaati oo goobjoog noqon karta xilligaas cadeymaha maxkamadda ay adeegsanaysa cadeemo ka baxsan waayo qolka oo faldembiyeedka uu ka dhacay guriga uu faldembiyeedka ka dhacay marka bannaankii ku saabsan tahay masalo bannaanka ku saabsanay markhaatiyaal aniga waxa uma samaynaayo macmiilkayga ayaa samaynayo wixii markaa munaasib ku ah meesha dhexdeeduna ka sheegay inuu cabasho u qaatay abukaato bulshada soomaaliyeed si weyna kula socotaa qaarkood dhaliilay ku jeedinayaan eedeysanaa inkastoo u baahan yahay in difaac uu helo bulshada soomaaliyed maxaa leedahay bulshada waa jeclahay ayaga dhammaantooda u baahan difaac marka allaha naga ilaaliyo inaan eedaysano noqono ama aan dembi galno ani cid kasta oo soomaaliyeed waa u taaganahay sayid cali keliya ma aha qof kastoo muwaadin soomaaliyeed oo gacanta dowladda ku jiro xaq wuxuu u leeyahay in la mathalo oo loo qareemo qareemiddii aan samaynayaan aniga samaynayaa
marka bulshada waxaan leeyahay raalliga ahada hay arkina cid si gaar ah cid u difaaceyso xukunka maanta soo baxay ka abukaata ahaan ma ku qalacsantiin ma filay maya qorsheen muxuu yahay marka qorsheen Sid Cali aan hormuudno ah asagaa saanasiinay waxa aan sameeyneena ama meeshan aadeen maxkamada gobolka iyo tarraacfaankaba labadoodu xukun isku mid ay qaateen tan sare ma laga yaabo xukun ka duwan ku sabab taas ilaaha tilmaami karo laakiin waa rajaynayna hadaan effort fara badan la imaan dhalinyaro isku noqda is-abaabula waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhalinyarada ay siinaysaa wasiir dhalinyaraan u magacaawno la ahlan wasahlan ayagaa laga rabaa muxuu ahaay kumaanan ekaysan ee waxaan dhahnay dhalinyarada si ay siyaasadda uga qayb galaan waxay isku abaabuli karaan xisbiyada xisbi haddii qof uu la yimaado oday ha ahaado hadduu doono islaan waayeela ha ahaado cidday doonta ahaado laakiin dumuuxii iyo fikirkii iyo wixii adiga aad ku haminaysay hadday kaaga dhex muuqdaan taageer siyaasaddan ka hadlayna markaan dhalinyaro ma aha qofka hogaaminaya bas ma aha haddii aanay jirin oo 3-4-5-10 urur siyaasadeed oo soo baxday aad ka dhex weydo fikirkaagii oo dhalinyaro kale intaad kulmiso aad ku qanciso in fikirkii dhalinyaradu meeshaan aanu ama masaalixdii dhalinyarada meeshaan aanay ka muuqan isu tagta xisbigaaga samayso dadkaad u badan tahay laakiin badnaantaadii waxba ma taraysa haddii aad aragtid mid xisbi ka jawaabayo wixii aad ku haminaysay na taageer asiga cidday doonta ha wadato xisbigaas qofkii doona madax ha u ahaado gabadh ha u ahaato wiil ha u ahaado oday ha u ahaado sheekh ha u ahaado qof kale ha u ahaato waa raac marka dhalinyaro waxaan leeyahay dalkan in dadka soomaaliyeed aayahooda dadka hogaami karo ay go-aan ka gaaraan dad ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa u dambaysay dhowr iyo konton sano 4-10 sano mise 5-10 sano u dambaysay kahor waa maalintii la codeeyey oo baarlamaanka dalo doortay oo degmo kasta iyo deegaan kasta lagu soo doortay yay ahayd intaasi ma ay dhicin hadda dhalinyaradu humuumteeda meelo badanay ka muuqataa jaamacadaha waad aragteen waa lays doortaa maxaan ku yidhahdaa dhalinyaradu waa isu tagaan waxay guddiye jaamacadeed iyo golo jaamacadeed iyo guddoomiye jaamaca waxbay doortaan waa practice fiican waaye hawl aada u fiican waa laakiin maanta waxay joogtaa oo baarlamaanka federaalka soomaaliya uu ansixiyey qaybihii ka turjumayay dalka in xisbiya loo sameeyo shuruucdii kale dastuurkaas qaybahaas la ansixiyay dastuurka sii fasiraysay ee ka turjumaysayna xukuumadda way soo dhammaystiraysaa mar dhow way wadaa iyadana waa dhammaatay wasaaradda arrimaha gudaha gacanta noogu hayso waa dhammaatay iyadana mar dhow baarlamaanka markuu fasaxa kasoo noqdo waa la horgeyn doonaa haddana marka waxaan rabnaa dhalinyaradu inay isu jaheeyaan xisbiyadaas inay ka qayb galaan fikirkooda siyaasiga inay aruuriyaan dalkan talada lagu hagaayaya iskale annaga midda aan ballan qaadno waxay tahay dadka soomaaliyeed inaanu u talin inaanu xukumin qof ayagu aanay mas-uuliyadda u dhiiban hadday heer degmo joogaan iyo haddii ay heer dowlad goboleed joogaan iyo haddii ay heer maxaan ku yidhahdaa federaal ama heer qaran ay joogaan intaba hawshaas hawl aad iyo aad u culus waa dad badani waa ku cajis gelinayaan lagama gaaro lama samayn karo waqti looma hayo kuwa yiraa maya ee waxaan dhab ma aha extensiona lagu rabaa kanaa lagu rabaa kaasaa lagu rabaa maalintii aan kambeynka ku jirnaan dadka soomaaliyeed ka ballan qaadnay maalintaan nimidna shaqadeedaan bilownay 2 sano lasoo dhaafayna inta 2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynaynay 2 sano oo dhimanna waa kasii shaqayn doonaa maalin walba ilaahay idinkiis mid baan meel mari doonaa oon ku guuraysan doonaa sidaas daraaddeed dadku inay u kala caddahay waaye ma kuu caddahay meesha loo socdo haa see ku gaaray meesha loo socdo su-aal kale waa diyaarad ma raace bas ma raace dooni ma raace ma lugayne maxaan ku dhahdaay fars maaad ku tegeed fuuray thats waa hawl kale waay miniski yacni wasiiladiiyaa la yidhahdaa meesha lagu tagay laakiin dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato
هدفك وجيدة ماشان أسعنا إنه عدد قفية عط أيام أسعنا.